بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن تو عن او ونكسن داود يلي دل كيمبا ملكا ستو هاتجوكتان هل كان يوا مرقاتي تي في كسو دو هذا برامشك فلانقين تحوكت عالمك قطب بدأ داود يلي برامشك اينو كو ايك دون نهدي الله او دل او راليك نقضو حاكم دا هو قامي سر او كتسنا داعشت افغانستان او توقين لغو دل دولد تركيك او اقبشي دلب كييميد طالبان حلي بانو رير مريكنا او عدسدي ان لا اقون سدو دولد كوحدة إسكعبنت طالبان قطب بدان يكوى كلايان داود يلي نكوغه هنا إمر كلاسو دوادا وهكاك هدابو داود يلي تاينو برامش كينا أغودة قلين وحا أنكور قليننا دمان بيججك فيسبوك سيدة توسك أحمالين والباوقات برامشي تكبحا مرقاتي تي في إنو حيمان تكدن بيا ممنوعي تهي إن برامشي هالكن كبحي لوقاتو دنك فيسبوك سواجر أغود سيدة سيدرتيت dalinyarada Soomaaliyeed ee sida tooska ah mar walba u qaata barnaamijyadeena oo ku baahiya page kale oo Facebook ah ama barak kale waxaan u sheegaynaa in wixii maanta ka dambeeya aynu dhawrnay xuquuqda barnaamijyada ka baxa Marqaati TV sidaasi darteed fadlan ka taxadar oo page kaaga ha ku sii baahin muqaalada aad halkan ka qaadato adiga oo aan wax fasax ah u haysan maatinid ila wareedda ka tirsan ururka Taliban ayaa u sheegay Al Jazeera in dawladda Turkiga ay ogolaatay codsi ku aadan in ay ka shaqeeyaan madaarka Kabul iyo sidoo kale in Taliban ay sidoo kale kaalmo farsamo ka codsan doonto Qatar si ay u maamusho garoonka inta ay socoto dad gureynta askarta iyo muwaadiniinta reer galbeedka ah kaas oo ka soconaysa garoonka Kabul dhaqdhaqaaqa ayaa kaalmo farsamo ka codsaday Turkiga si uu u maamulo gegida diyaaradaha kadib marka ay dhammaato talaadada soo socota waqtiga kama dambeysta ah ee ah in dhammaan ciidamada shisheeye laga saaro Afghanistan waqtigaas oo ay Taliban sheegtay in sidoo kale uu quseeyo ciidamada Turkiga laba sargaal oo Turkiga ayaa goor hore oo maanta ah waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters in dalkooda uusan gacan ka geysan doonin socodsiinta gegida diyaaradaha kadib ka bixitaanka ciidamada NATO haddii aysan Taliban ogolaan joogitaanka amniga waa ciidamada Turkiga dina aan kalena madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay maanta in dalkiisa uu wada hadalkii ugu horeeyay la yeeshay Taliban isla markaana kala hadlay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kabul isaga oo sharxay in Ankara ay wali wado qiimeynta soo jeedinta ururka Taliban si loo maareeyo gegida diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan kadib ka bixitaanka ciidamada Mareykanka wada hadaladeena ugu horeeyay waa la yeelanay Taliban wuxuu socday 3 saacadood iyo bar ayuu yiri madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la hadlayay warbaahinta waxa uu tilmaamay inay wada hadaladu ay ka dhaceen qayb military oo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Kabul halkaasoo ay si kumeel gaar ah u degan tahay safaaradda Turkiga wuxuuna ku micneeyay in Taliban ay doonayso in ay la wareegto amniga garoonka laakiin waxa uu soo jeediyay Ankara in ay sugto dhinaca saadka waxa ay yiraahdeen waxaan damaanad qaadi doonaa amniga adiguna waad ka shaqeynaysaa garoonka diyaaradaha wali wax go'aan ah kama aanan qaadan arintan ayuu yiri Erdogan Turkiga ayaa markii hore dalbaday in uu gacan ka geysto sugidda iyo maamulida gegida diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan laakiin arbacadii wuxuu bilaabay in uu ciidamadiisa kala baxo waddankaasi horaantii Jimcihii madaarka Xamiid Karzai ee Kabul ayaa dib u bilaabay duulimaadadii dad gureynta maalin kadib markii qaraxyo isxigxigay lala beegsaday garoonka nawaaxigiisa waxaana ku dhintay ugu yaraan 107 qofood wakaaladda wararka AP ayaa soo xigtay goob joogayaal ka yimid Kabul oo sheegaya in dhowr duulimaad ay subaxnimadii Jimcaha ka duuleen garoonka diyaaradaha ee caasimadda muqaalo video ah oo ay faafisay kanaalka Tolo ee Afghanistan ayaa muujinaya in dad wili ka badan intii hore ay ku sugan yihiin bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee Kabul dhinaca kalena haddii aynu eegno duqeyn ayaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka daacishta Afghanistan ISIS-K waa berigii hore ee maanta oo sabti ah ayaa la sheegay in Mareykanka fuliyeen duqeyn drone ah oo lala beegsaday madaxii qorsheynta ee daacishta Afghanistan afayeenka taliska dhexe ee militariga Mareykanka Captain Phil Urban ayaa sheegay in gantaal lala helay gaari uu la socday sargaalka la beegsaday xilli uu marayay gobolka lagu magacaabo Nangarhar ee bariga Afghanistan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in diyaarad drone noocyadu ahaa Raider drones
oo kasoo dooshay lagana hagayay mandiqada bariga dhexe ay fulisay duqeynta oo lagu dilay sargaalkii lala beegsaday iyo sidoo kale qof kale oo la sarnaa gaariga la duqeeyay. Afhayeenka waxa uu intaasi ku daray in sargaalka sare ee kooxda daacista Afghanistan la rumaysan yahay in uu ku lug lahaa abaabulka weeraradii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai, kaas oo dad badani ay ku dhinteen. Afhayeenka taliska dhexe ee militariga Mareykanka CENTCOM waxa uu xusay in daacista Afghanistan ay sheegteen weerarkaasi oo lagu dilay ugu yaraan 170 qof oo 13 askari Mareykan ay ku jireen. Weli daawad barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walba joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno xildhibaano Mareykan ah oo iyaguna codsanaya in dowlad loo aqoonsado kooxda iska caabinta Taliban. Laba xildhibaan oo ka tirsan Kongreeska Mareykanka laguna kala magacaabo Senator Mick Waltz iyo sidoo kale Senator Lindsey waxa ay ku booriyeen maamulka madaxweyne Joe Biden in ay kooxda mucaaradka ku ah Taliban loo aqoonsado inay yihiin wakiilada dowladda sharciga ee Afghanistan. Labada xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka waxa ay baaqaasi jeediyeen shalay oo Jimco ahayd kadib markii ay la hadleen madaxweyne ku xigeenka Afghanistan Amrullah Saleh iyo wakiilo ka socday Axmed Mascuud oo ah hogaamiyaha kooxda iska caabinta Taliban. Hadal qoraal ah oo ay labada senator si wada jir ah u soo saareen waxa ay maamulka madaxweyne Biden ku booriyeen inuu aqoonsado in uu dastuurka Afghanistan weli nool yahay iyo sidoo kale in ay sharci darro tahay talada ay Taliban la wareegeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Hadalka labada xildhibaan ee ka tirsan Kongreeska Mareykanka waxa uu soo baxay kadib markii ay ururka Taliban bishan Agosto 15-keedii ay gacanta ku dhigeen magaalada Kabul lana wareegeen talada guud ee waddanka Afghanistan kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani lagu qasbay in uu Kabul isaga cararo. Xaaladda guud ee waddanka Afghanistan weli waa mid aad u kacsan, iyada oo cabsida ugu weyn ay tahay markii ciidamada Mareykanka iyo xulufada la socdaba ay magaalada Kabul isaga bixi waayeen gaar ahaan garoonka diyaaradahaasi waqtigii lagu balamay. Taliban ayaa ku adkeysanaysa in waqtigaasi aan hal maalin lagu dari karin, halka Mareykankana uu sheegayo in weli ay u baahan yihiin fursado iyo waqti kale oo dheeraada maadaama degdegtani aanay ku dhammaystiri karin hawshooda sidii ay wax u maleynayeenna aysan noqon. Ururka Taliban ayaa waxa uu doonayaa in si buuxda uu ula wareego Kabul gaar ahaan gagida diyaaradaha islamarkaana iyaga ay maamulaan. Walow qorshahooda ayay doonayaan in Qatar iyo dowladda Turkiga ay ka saacido, balse dowladda Turkiga waxyaabaha ay ka soo horjeedo waxa ay tahay in ciidamadeeda ay meesha isaga tagaan islamarkaana muwaadiniintooda ay ka shaqeeyaan garoonka Kabul, taas ay u arkaan halis ay gelinayaan muwaadiniintooda. Haddaba xaaladaha guud ee waddanka Afghanistan daawadeel waxay ku soo kordhay wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Gudahan barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka anaga intaas, barnaamijkan midka xiga oo qodobo xasaasi ah aynu ku eegi doonaa haddii Allah awood leh oo raali ka noqdo intaanu ku kulmi doonno. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.